الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يمكن أروح الله كل الناي إمامك يا خديبك مسجد التقوى أهنا طبعا قابيها مسكح ظن يفكر كل ما أنت الصباح عيد كذا بيا شيخنا شيخ محمد على المولد كسر دو تلفزيون كقرن كتمريد السوالي الآن هل خيات كسلام إسا وما هيك المدة ما أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم مركوه الرئيس إلهي سبحانه وتعالى ما هدا ما أنت وسبنت هاي مرك الله بعد وح هل كان كسلام يا أنا قو كبل لابي يوم دحوينا قرن كتمريد السوالي الآن أحمد محمد محمود سلايو وحوي يا دمان دولة ديسا يا دمان محمد كل شعب كرير سوالي الآن يا دمان شعب كرير سوماليا يا دمان مسلمين تعالم كمل كسي كتشوجا وان كسلام يا وحلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تي في قرن كنا وان كسلام يا سيجارة فرصتنا ما أنت ينسيان هذا نهاية رش في اليوم قال هذا شفيل يا هل كنا نعيد كنت كنا نسوق صوت بحري سيدك لو حنوم هاد علينا يا وريها ما شاء الله شرفت له حكي سينشاس هذا ما تدري الرحيم إم قناك وحنا لك شو قص شيخ سعيد صالح واه خديب كمسجد التقوى واه كنا مدا علماء وين ما قال تشفيل أهنا قبان قابياشي مناسبة ما أنت كوين عيد ومضي مسلمين تعيش سوق صباح ذي شيخ ما أنت بل كلمة ديني مسجد التقوى ما تبقى من قابياشي أتهين سيدك كله هكذا يتكلم سلام يسافر حد عيد أو قيد ما أنت runtii ugu horeeyna waxaan salaamayaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ciidkan ka soo qayb galay waana ciidkii saddexaad ee Masjid Taqwa oo soo diyaariyo in goobtan oo ah supermarketka ama dukaanka ugu weyn Ingiriiska oo dhan parkingkiisa inay muslimiintu isugu wada yimaadaan midaba yihiin iyo qolo ay yihiin iyo ciid ay yihiinba oo ay halka ku wada tukadaan iyadoo la isku dayo sidii ciidka sharaftiisu ahayd ama sunnada nabigu ahayd in meel la isugu lagu wada ciido oo ay muslimiintu muujiyaan. Inkastoo arintaa markii hore aad loola yaabnaa in dukaan noocan oo kale ahi uu muslimiinta u ogolaado halkaas, laakiin markii ay Masjid Taqwa arintaas ku dhiiraday waxay noqotay arrin suurta gasha. Waana arrin mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa arrin keenaysa inaanay muslimiintu dib u goran ee ay dareemaan inay dalka iyo dadkan ka mid yihiin ayna runtii heli karaan wax badan oo ay iyagu dib isu hayaan. Waxaan kaloo runtii halkan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan waddankii Soomaaliland, dadkii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan aabahay Saalax Jaamac, hooyaday Baada Ducaale Guuleed, walaalahay iyo dhammaan asxaabta kale ee aan leeyahay culimada iyo dhalinyarada kaleba ah weli dhalinyaraa nahay ee dunida daamaheeda ku filqsan. Aad iyo aad u mahadsan sheekhna. Aadna aad baa adaan mudan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Daawadayaal ku soo dhawaada waa ciidii magaalada Ashafiil oo maanta si weyn la isugu soo baxay oo dhammaan dadka muslimiinta ay isugu yimaadeen barxad weyn oo supermarket aad u weyn oo magaalada Bartamaheeda ku yaalla. Halkan waxaan ugu ka salaami doonaa dad badan baa jooga waxay doonayaan. بسم الله الرحمن الرحيم محمد أنا أقول مقعد محمد مصطفى وحنا نكون كسلام يا أمد الإسلام كمل البيت شوكان قارهان أمد الرهير سومالي لان وحنا لي عيد مبارك وكل أنت بخير وحنا كل هذا السلام يا صاحب بضي ملك استوي شوكان لان يرد الرهير برعه وحنا لي عيد مبارك السلام عليكم يا دمام أمد الرهير سومالي لان يوم مد مسلمين تا ملك شوكان إن شاء الله إلهي هنا كوكار سيو عيد عيد ده أنا بتقولي يا برواق السلام عليكم ما تركم حق السلام يا أمد مسلمين تا gaar ahaan umada reer Soomaaliland ama Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay ugu baryaa ciidda ciiddeedana farxad iyo caafimaad ku gaadhaan. Maxamed assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan umada muslimiinta gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha gaar ahaan inta reer Soomaaliland asxaabtayda faamiligeedayda caruurtayda iyo intay garanaysa dhammaantood aad baan halkan uga wada salaam iyo salaam. Halkan waxaan ka salaamayaa umada islaamka oo dhan, waxaan ka salaamayaa Soomaaliland, waxaan ka salaamayaa iyadoo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada labada gole ayaan ka salaamayaa, xaafada iyo reerahaygoo dhan baan ka salaamayaa, ummaddoo dhan baan islaamka oo dhan baan salaamaynaa. Ciid alcaafiyaan leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay, caafimaadku ciida waqtiga waqtigiisana Ilaahay hayna gaarsiiyo iyo caafimaad. Asalaamu calaykum. Ayaa caydiid halka imaanteed ka salaamaysa farxadda ciidda awge. waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastae joogto, khaasatan waxaan ka salaamayaa reer Soomaaliland. ياسين عربوشي أيه كل عام وأنت بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكن وحنا كسلام يا دمام بومضة مسلمين تامير يشوعان بوحنا ليه سنة كيسة سنة دول بيلاه برواقه نبوق جارسية جارهم وحنا عادوا سلام يا مضة رير سومال الله وحنا ليه كعيدة عافمات سن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألو السلام عليكم وحنا سلام يا دمام ومضة إسلامك أنا كوحنا ليه هذا مستر حاج ياسين عبد الله
وحنا هنا ريب البراء دمان وحنا السلام يا أمة الصومالية خاصة الشعب بكا ريب الصومالي لان ملك ستوي تشوغان فرحتكم عيدة peace and love everybody. أي حسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا السلام يا أمة محمد أوردن ميل والبا أوتشوكتا والبا خاصة أمة الصومالية أدون كاكا خلد هاتسن ريب برعا غارهان يا سومال كل عام وانتم بخير دمانتين ددوينها مسلمين تا اذن وسلامين وحنا كو برينا عيد الاسلام وعيد كبير وعيد مبارك تقبل الله منا ومنكم مال والبيت شوغا مسلمين تو دافتي ادونكا ما تا وا مالين فرحت لي نحا كاد لنا قبل كشفيل عرع انجليز مرقا وحنا نقول لي هي عيد العافمات مال والبيت شوكتان الرحمن الرحيم فرد عيد وحنا كسلاميا مرقا اوغو هريسه امه مسلمين تا او دن مرقا خيغا وحنا كحلهنا سومالي لان marka xiga waxaan ku soo leeyay magaaladeena Shafiil marka xiga waxaan salaamayaa dhamaan ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo caruurteeda iyo mid yar iyo mid weyn reer Saciid ayaa loo dhan waxaan leeyahay kulli caam oo intoo bil khair wa salaam aleekum rahmatullahi wa barakatuh salaam aleekum rahmatullah waxaan salaamayaa markii hore ehelideeda dadka Soomaaliland jooga waxaan kala salaamayaa reerka Imaaraadka Carabta jooga waxaan ku horleeyaa insha Allah kulli caam intum bi khair dhamaan waxaan u salaamidka inta muqaalkayga magac ay taqaana wa salaamu alaykum rahmatullah waad mahadsantahay yaasir waxaan ka salaamayaa ummada muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan shacabka reer Soomaaliland maxay tahay hooyaday oo joogta Hargeysa walaalahay ummada Soomaalida oo dhan ayaan salaamayaa waa bashar bashar barwaaqo aad baan faraxsanahay halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed ummada muslimiinta ah kullu waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan si gaar ah u salaamayaa walaalahay oo kala jooga Sweden iyo Norway kullu waxaan leeyahay ciid mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ay abdi halkeed ka salaamaysaa maanta farxadda ciid calaykum waxaan salaamayaa Soomaalo dhan reer Soomaaliland assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciid mubaarak kullu aan maanta muqeer ahay muslimiin moobay Soomaali joogto waxaan salaamayaa waxaan salaamayaa ehelkayga qaraabadeeda inta muqaalkii maqalkii taqaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi الله وبركاته حقاً وحن أتهنيدين يا عالم الإسلامي ومدى الإسلام كوردون صومالي ذا دون كد على ذي ذا ملك السوي شوكتو وحن لي هاي كل عام وأنتم بخير عيدكم مبارك وإلى هاي هاي نقابلوا صيام كي قيام كي آمين ما شاء الله هاي مصطفى حق يتكسر سمات عيد أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب ورئيس عيد مبارك ومدى مسلمين تا ملك السوي شوكان كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة ولي بوح سلامة يا فاميلي جيجا وإمارات كتشوغا يا مع أبو دبي ومارك تاو وحا سلامة ولي بوح هو إذا يو تشوكتا إلهي خير السيئة دالكي سومالي لان فالده هرقي سيمك تشوكتا إن شاء الله هو يو هادي هاد بقلبي عقو سلامة إن شاء الله ما المسلم فوردر عالم كميلي تشوغا دوما سلامة يا قارحان وحو سلامة يا قبل سرار بان سلامة يا قدن كسومالي لان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waraanu dhamaan barta waxaan ka salaamayaa ummada muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan bartanaad waxaan ka salaamayaa abaahay qaali faad cali xasan oo baladhig jooga aad iyo aad baad haya cali munaasabadan ciidda waxaan ka salaamaynaa ummada muslimiinta waxaan ka salaamaynaa halkan ummada soomaaliyeed waxaan halkan ka salaamaynaa ehladeeda oo kala joogta wadanka dalka iyo dibadda waxaanu leenahay ciid wanaagsan kulli caam wa antum bi khair wa jazaakallahu khairun dadka muslimka waxaan leeyahay kulli caam antum bi khair waxaan ka salaamayaa waalidiintaydii iyo wixii muslimiin dadka dhammaan dadka oo dhan baan salaamayaa aad u mahadsantahay haye waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa anigoo magacaygu yahay cabdiraxmaan salabaan shidahaya bari ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka oo dhan waxaan ku xogsiinayaa ummadda reer Soomaaliland waxaan ku xogsiinayaa ummadda reer Burco waxaan ku xogsiinayaa qoyskayga hooyaday walaalahay hooyaday Saare Cabdillaahi oo Muuse walaalahay ilmo salabaan shide oo caalamka oo dhan kuwada meelo badan oo kala duwan ku kala nool caruurtayda dhammaantood hooyooyinkood waxaan idin leelahay kullu caam wa anta bikhayr halkan waxaan ka salaamayaa dalkaygii hooyo Soomaaliland caasimadiisii Hargeysa madaxweynihii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo aad buu salaamayay waa u mahadnaqaynaa siduu dalka iyo dadkaba hare ugu mariyay waxaan ka salaamayaa awalan ummadda muslimiinta ah oo dhan khaasatan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo adduunka oo dhan kala jooga oo ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay oo burca ku sugan aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa waxaan leeyahay ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah
ملي جوغان با ايان مانتا عيد لهي كو عيد بشبش برواقي يفرحت وحان كلو ان سلاميا دمان ددك رير شفيله مسلمينتا وحان سلاميا ولالهيغا ملي جوغان با وحان سلاميا اوغو هريان ابراهيم يا علي يا عثمان ملي جوغان يا قبدها ولالهي دمان يا محان كره هذا محمود سعيد نيل غرادو وحان سلاميا عرورتيدا دمان وحان له غود اهان يا غود اهان امدا جامع محمود قضح جامع قضح هي مانتي السلام يا سفر حد عيد اوغيد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحان هلكن كسلامينا وحي اخوان اسلام كا مسلمين تكل جود especially community ايغا شيفيلد بره او قاب دغال هلكن مانتي كسلام يا سفر حد عيد اوغيد اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك كل عام وانتم بخير halka waxaan ka salaamayaa dhamaan Soomaaliland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan kula salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa waxaan kala aadi aad u salaamayaa macallimiinta Soomaaliland oo dhan meel kasta ay joogaan salaamayaa waxaan intaa raacdaa waxaan salaamayaa qofkii dadka u dagaalama una halgamaya inay dalkooga iyo dadkooga u shaqeeyaan ee daacadda nimu shaqeeyaan waxaan kula salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland waxaan kula salaamayaa dhamaan madaxda ahsaabta Musabbiixi Cabdiraxmaan Faisal Jamaal dhamaan oo salaamayaa salaan waxaan leeyahay Ilaahay garbiin ha galo Ilaahay guushaydu siiyo waxaan kula si gaar ah u salaamayaa umada reer Carabsoodu kaliya raabsooda si gaar ah u salaamayaa dad badan ayaa halkan isugu yimi oo doonaya inay qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii ay salaamaan halkan ka bilaabaya sahal haye ku soo dhawaa telefishanka qaranka iyo halkan salaamaysa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan umada reer Soomaaliland waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair an ilaahay bash sanadka sanadkiisa dambe nabadgelyo iyo bashfash iyo barwaaqo ilaahay inuu gaarsiiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abdullahi yaa halka salaamaysa halkan waxaan ka salaamayaa horta umada muslimka oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair waxaan kaloo ka salaamayaa inankayga maxamed abdullahi ibraahin waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadeedii reer burco maxamed abdi gooshi qoslaaye maxamed xuseen abdirahmaan xuseen halka waxaan ka salaamayaa umadda reer Soomaaliland oo dhan umadda islaamka anigu horeysiyo mar labaad ka waxaan salaamayaa hooyaday oo waddanka ku ciidda sadexda Soomaa Hargeysa hooyaday Asiya Yasiin umadda islaamka ee meel walba joogtay umadda Soomaalida oo salaamayaa haye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan waxa muslima waxa muslim waxa la ciid mubaarak aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay halkan markii ugu horeysay waxaan ka salaamayaa hooyaday Farax Xasan hooyo waxaan leeyahay ciid mubaarak قول عمت بخير تدوينه انا والسلام يا دمان عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم المقعي وحلي هذا محمد بكر حاج سعيد هلكا وحن كسلام يا امه الاسلام كميل كسي جوغان وحن لي كل عام وانت بخير وحن سي غاره والسلام يا انت مقعي موقي متقانا هو كمدين هويده عباده عبسيه ديري ابراهيم يا ابا يا بكر حاج سعيد ديري وحن لي دمانتين يا ولاله يا ردي وحن لي دمانتين كل عام وانت بخير عيد وناكسن نمت عيد عافيه عيد بش بش الهي برواقي بش الهي نو غارسيو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هلكان وحن كسلاميا دمان امه المسلمين تا وحن غار هانو سلاميا قويسكيغا غارانو يداي رون عثمان دعالي ابا محمد عريش قال الله يو دمان ولاله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته